maamayn China waxay tiraahdaan China wayna oo macnaheedu yahay tutajir nin aanay tala ka gelinay cidhiidhi ma arag maanta tala tutajir bay ku jirtaa madaxweyne anagu reer manihiin labada xisbi mucaaradna reer maaha haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan dee aduuna nin qaran noqon may sida reer baad noqon kelmadda bay ilaahay u qaaday yuri fartiinaydu qaniini waxaan leeyahay booliiska idinkuna maanta fartiinaha qaniinina waxaynu taageeraynaa baaqa ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ee ku astaysan in la soo baxo maalinka siidhiga la afuufana waxaanu noqonaynaa kuwa horkici doona waxaan leeyahay dadka waxba yaalaydin bajin baan leeyahay mudaaraadkaas wuu dhacayaa si salmiyaba wuu dhacayaa si nabadgelyaana wuu dhacayaa anuu muwaadin baan ahay qarankaasaan u dhaartay anugu ma jecli in waddankan taakayar oo nabadgelyo xumiya ay ka dhacdo laakiin dee xoriyaddayda maalin walba in dadka xoriyadooda lagu cabsiyo nabadgelyada la xumaynaya oo nabadgelyadaas sidana maanta madaxweynuhu guinea bissau iyo conakry meelaan la garanayn uu tegayo waatan dadka ardaydii wax walba lasoo saarayo oo waatan la mudaharaadayo lixda gobol laga soo saarayo waxa maalintaana sharci ka dhigay waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay anuu ma garanayo madalkaad nooga lix jecli badantihiin ma annagaan muwaadiniin ahayn waddankaanaan xaq u lahayn bal su-aasha iyagaan weydiin doonaa kolley somaliland kursi bay ku wada fadhidaayo waa laiswada ogyaho wax u kala qarsooni ma jiraan wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya waxaanan u diri doonaa buu yihi saraakiisha ciidamada kaga jirta reer haddii mudaharaadayaanna xidda uu leeyahay waan u diraya u leeyahay saraakiishoodii baan u diraya cid kale ma ahayd de waa dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale inaa axmedtiir la idhaahdo madaxweyne anagu reer manihiin labada xisbi mucaaradna reer maaha haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan dee aduuna nin qaran noqon may sida reer baad noqon faysal cali walaaba nin reer guuleeduu noqon cabdiraxmaan cilan in muuse cabdullah buu noqon doonaa adna nin reer samatar baad noqon doontaan markaa madaxweyne ummadda ha qabiilaynin qabiilka dadka ka saar madaxweynihii qarankaa tahay waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh haddii ay in yaroo xagtina ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh waxa laysku hayaa waa doorasho madaxweyne doorashadii qabo ciidamada booliiska iyo shaqaalaha dowladda waxaan halkan uga sheegayaa dastuurka qaranka iyo xeerarku inay dhigayaan in ay ka madax bannaan yihiin marka ay loolamayaan siyaasiyiintu in bilaysku uu shaqeeyo shacabka si ka madax bannaan siyaasiyiinta sabab ay uga cabsoodaanna ma jirto haddii ay sharci kale hayaan waan arkayagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya anigoo aad u ixtiraamaya sharciga ay hayaan haso dadka hawu sheegaan ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan soo soo bax silmiya waana dembi sharci ay sharciga qaranka ay ka gelayaan hadday sidaas sameeyaan waxaynu wada ognahay askarigii isagoo shaqada qaranka ku jira ee amarka la siiyey ee dhibaatadu soo gaadhay ee ay ku dhinteen kuwii uu siday isagu ku dhaawacmay ee inta kale badan ay ku dhaawacmeen in isagii iyo xaafadoodii ay noqotay in loo doono mag dhaawac iyo dhimasho wixii dhacay oo dhan arrin qaranka iyo dowladda iyo nabadaysa maahay waa arrin iyadna wax weeye aanu leenahay war inta kale ee maanta ay u muuqatayna nabadgelyada ha la wada ilaaliyo muwaadiniinta mudaharaadka kolley u soo baxayana way ka soo baxayaan caasimadaha gobollada caasimaddana kolley si guud bay uga soo baxayaan xogogaal baan ahay oo markaan xildhibaanada in yar hoos uga dego ee aan xisbigaygii ku noqdo go'aamo qaran go'aamo xisbi oo kolleyba dee go'aansan baa yaalla raalli bay ahaanayaan xildhibaanada kale ee aanu halka ku wada nahay marka go'aamadaa yaallana waxaan leeyahay askarta aad ha ugu fogaanina daynta cid ka bixisa annana ka bixin mayno cid ka bixisaana ma muuqato cid ka bixinaysaane aad ha ugu fogaanimada iyaguna yaanay dhibaato badan geysanay marka horeysa waddankan waxaynu ku keennay sharaf ayaynu ku dhisnay isu tanaasul wadahadal walaaltinimo ayaynu ku soo dhisnay intii madaxweyne soo dhisnayd ee waddankan soo martay mid waliba wadahadalkiisa iyo wanaaggiisa iyo markay xumaato badbaadinteeday lahayd waxaan idiin sheegayaa shacabka reer somaliland madaxweynuhu wuxuu ka soo rajo gooyey wax wada hadal inuu cidnaba la yeesho dalkeenna wada hadal iyo nabadgeliyo iyo dhexdhexaadinba wax ku leeyahay waxaa ogtihiin madaxweynuhuna seefta la dulqaaday cid allaale ciddii wanaag waday inuu dabadda u saaray hadday tahay salaadiin hadday tahay madax dhaqameed hadday tahay cuqaal hadday tahay culimaawuddiin wuxuu ka bilaabay si uu soo rafacaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay wuxuu bilaabay haddana ururuu haddana soo bilaabay
cid kasto isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kasto nabad ilaahayd oo nabadeen ku soo dhaqanay iyo tala wanaageen ku soo dhaqanay iyo Itaalkeen maanta Soomaaliland halku jooga ogtiin keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga maanta xaaladeena waa ogtiin isagaana uu madaxweynaa kelmadda bay ilaahay u qaaday yiri 14 idin qaniini waxaan leeyahay booliska idinkuna maanta 14 ha qaniinina ee qodobka 27aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu mudaharaado maadaama uu dastuurkii sida ay noo sheegayo waxa loo baahan yahay ciidamada amniguna inay ku ixtiraamaan marka mudaharaadku socdo ee uu si nabadgelyo u dhacayo inaan booliska laftiisu aan u abuurin carqalad maamaan jaynaha waxay tiraahdaan in jiina wayiina oo macnaheedu yahay futa jiir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag maanta tala futa jiir bay ku jirtaa cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Soomaaliland muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaad xaq u leedihiin inaad u soo baxdaan mudaharaad salmi ah haddaad wadaan mudaharaad aan salmi ahayn idinka mushkiladda oo dhan ka mas'uula laakiin mudaharaadka salmiga waa xaq dastuuriga oo idinku aamutaysateen cid ilaahay abuurto oo idinka hor istaagi karta anigana ha noqotee madaxweynaha qarankana ha noqotee cid kasta oo kale hadashayba ha noqotee ma jirto waxaynu taageeraynaa baaqa ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ee ku astaysan in la soo baxo maalinka siidhiga la afuufana waxaanu noqonaynaa kuwa hor kici doona marka annagaana hor wadi doona ilaalinaynana aadaabta iyo asluubiyaadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.